السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن قاعد دونا الله بقضب قضب والعقها لسيي الصومالية اي سند والبن لسين شري اي سند كان قاب كلو بحيي اي قوشة وين اي قوشرته اي نرير سيسي خاتمو اي قوشة سي كما هاد دونا لعقتا 2.6 مليون كاه اي لو قدي قاي وقلم تا ويرتهاي وبدن تهاي منا كهل مينو لكن قابك اي قوشو او تهاي اي وحكا هل دونا سيدا لو قيبي سوماليا اي سيدي هوري لو قيبين شري قابك لواد نو حكا هل دونا سفر كي دوان اما ايامهان هان هذا الهين تود براها بلشادة قبصتي اللي رو اضياع شردقن كايا وحي او صعدان تشبوتي مرنا اللي يلمامل كاسي خاتمة وحي عسومي تشبوتي labada qodobban ka hadli doona in runtii labada wax aad ka hayo warwanaagsan waxaan ku hormari doonaa lacagahan lacagahan seen horba ula soconay Soomaaliya waa wadan ku tiirsan deeq bixiyeyaal caalami ah ee sanad walbana in Soomaaliya waa la qiimeeyaa deeq bixiyeyaasha Soomaaliya way soo qiimeeyaan deegaan walba dad bay u diraan NGO u diraan in dhibaatada gaadhay baa la soo eega ka bacdi iyadoo lagu salaynayo qiimeynta lagu soo sameeyay deegaanada Soomaaliya ayay lacagaha ugu kala qaybiyeen lacagtu waa lacag si toosa uga imanaysa beesha caalamka kadibna si toosa meesha loogu talagalay u tageysa farqiga sanadkii hore iyo sanadkan ugu dhaxay reer isisi khaato maxay tahay ama gudaha Soomaaliya hadda hadaynu fiirino sawirka aad u jeedaan halka shaashada idinkaga muuqda gobolka ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyay waa gobolka Gedo aadi aad baan soo dhaweynayaa runtii sababtoo ah gobolkaas waxa isaga dambeeyay abaaro iyo fatahaado gobolka ku soo xiga waa gobolka Banaadir ee waa caasimadda dalka waana magaalada maanta la dhigi karo way ugu bulsho badan tahay waxay leedahay barakacyaal gudaha ah dhibaatooyin fara badan baa ka jira ummad fara badanna way ku nooshaha waxay iyagu heleen markaa 7.7 milyan baa loogu deeqay halka gedana ay tahay 9.9 almost 10 million oo xeer dhiman gobolka ku soo xiga waa shabeelada dhexe oo iyaduna 7.4 ah halka ay gedo iyo marka gedaa ugu horeysa iyada laakiin si oo dhibaatooyin fara badan ay muddo dheer iskaga dambeeyeen laakiin Banaadir iyo shabeelada dhexe ee laftirkoodu waa 7 million iyo xooga waan isku soo dhaweeyeen inta kale marka waxaan malaynayaa waxa ku soo xigta mudugo iyadana 3 million iyo xooga ah waxa ku soo xiga gobolka Sool markaa oo isagana la siiyay 2.6 lacagahani marka yaa gacanta ku dhigi doona gobol walba waxa gacanta ugu dhigaya cidda mas'uulka ka ah dabcan hadda Gedo oo kale waa Jubbaland laakiin haddana reer Gedo maamul gaarana ma samaysan Axmed Madoobana way la dagaalsan yihiin cidda markaa lacagtaa gacanta ku dhigi doonta ma garanayo reer Gedo baa ka jawaabi kara dhibaatadaasoo kalena waa tii hore u haysatay reer Sisi Khaatumo marka deeq bixiyeyaashu waxay ku saleeyeen horow sheegay deegaan walba iyo sida loo soo qiimeeyo dhibaatadiisa Sool waxaa lagu soo qiimeeyay waxaa ka jiray 2023 oo dhan dagaalo xoogan barakacna uu ka dhacay burbur badanna uu ka dhacay lacagta marka 2.6 ah uma qalanto marka loo barbar dhigo dhibaatadii ka dhacday laakiin hadaysan u qalmin iyo haday u qalantaba anigu wax dooda kama qabo dabcan reer Sisiina kama qabaan midda laakiin guusho reer Sisi Khaato waxay tahay lacagtu ha yaraato ama ha badnaato si toosa markay uga timaado beesha caalamka waxay toos ugu dhacaysaa gacantii Sisi Khaato oo ah gacan abniya kuma dhacayso gacantii Hargeysa awal hore ama sanadihii la soo dhaafay marka sidan oo kale loo qiimeeyo deegaan walba iyo dhibti ku dhacday abaaro way soo dhaceen marar badan deegaanada SSC waa la soo qiimeeyay laakiin markii la soo qiimeeyo oo la dhaho dhaqaalaha intaa la eeg ayay u baahan yihiin dadkan dhibkaas xaleelay lacagta la soo shubo waxa toos loogu soo shubay Hargeysa shilina lama soo gaarsiinayn deegaankii marka maanta waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo guul weyn oo reer SSC u soo hoyatay ah inay lacagtii maanta toos gacantooda oo amniga ay ugu soo dhacayso taa kelinaya ma noqon doonto waxaa jira kabab kale ama caawimaada kale oo Soomaaliya soo gaari doona khaasatan reer SSC ay kaalin libaax ama kaalin weyn ka qaadan doonaan
كليه waxa ay ku jirtaa marka saaxadda dawladda federaalka ah muddo kooban oo dhowr bilood ah dhowrka bilood marka haday xaqas ku soo dhacsadeen sanadaha dambe ama bilaha dambe soo socdaana waxa rajaynayna in dadaalka inta laga sii laba jibaaro wixii ay si sax ah xaq ugu lahaayeen xaq dheeraad ah ma raadinayna in reer si khaatmo iyo cid kastaaba oo Soomaaliyeed oo xaq u lehba ay hesho wasabtan marka idin lahaa muqaalkii kan koreeyay warreer reer awdal oo shalay uu ku dhawaaqay fiqiga wasiirka arrimaha gudaha federaalka inuu maamul goboleed uu aqoonsaday maamul goboleed tuurta lagu sito oo nin dabad wareegii uu madaxweyne yahay waan soo aragnay haddana reer SSC khaatmo 15 sano ka badan oo kusoo jirnay arrintaas waxna way ka shaqeyn waayeen hadduuna qofku joogin deegaankii hadduusan gacanta ku hayn bulshadiisii haddaanu la noolayn waxa ay ku nool yihiin ka warqabin cidku ixtiraamaysaa ma jirto SNN awdal baa maamul loo aqoonsaday oo xamar baa laga aqoonsaday ama wuxuu wareegayaa dabadda waa sida xaqiiqda ah waxba ma bedelayso keliya waxa wax bedeli kara waa dadka deegaanka anigu dambelihii qori qaatoo dagaalama laakiinse waxaan idin leeyahay dhulkan idinkaa iskale cid idinku qabsan kartaana ma jirto anugu sasaan aaminsanahay haddii laydinku qabsadana difaaca dee naftu maalin bay baxdahay sababtoo ah ilaa iyo ninka maanta laydin magacaabay ee maamul goboleedka la idinku dhawaaqay ee xamar jooga waa dabad wareeg intuu dabad wareega yahayna la idinma tixgelin doono inaad maamulti maalinta laydin tixgelin doono waa marka idinkiiyo maamulkiina waad gacantiin magaaladiina gacanta ku dhigtaan iyo deegaanada aad degtaan intaas dadaalkeeda muujiya gudo iyo dabadba intaas way ka dardaarar heer awdalaanu dirayo waxaan soo noqonayaa marka intaan soo noqon horta aan hambalyeeyo maamulka SSC khaatmo mar kale waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha ugu sarreeya madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Fardiye waxaan sidoo kale hambalyeynayaa golihiisa wasiirada uguna horeeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo qorsheynta oo aada uga soo shaqeeyay arrimahan hadda iyo guulaha waaweyn ee lagu tallaabsaday sidoo kalena golaha baarlamaanka ayaan u hambalyeynayaa gudaha reer SSC khaatmo waan wada hambalyeynayaa waxaan soo noqonayaa marka safarkii Jabuuti ee la yiri odayaal dhaqameedka reer SSC khaatmo ayaa lagu casuumay marna la yiri maamulka SSC khaatmo ayaaba la casuumay Jabuuti horta casuumaadii casuumaad la-aan waxaan xaqiijiyay inaysan jirin cid tagaysa walaa maamul goboleed walaa oday dhaqameed oday tegay oo oday dhaqameed ka mida wuu jiraa laakiinse waa hal shaqsi sabab kasta oo uu tegay dadku sababo kala duwan bay siinayaan laakiin anigu cudurdaar iyo excuse midna ma siinayo xaalad caafimaad horta inaysan tegin baan ogahay laakiin arrimo kale shaqsiya wuu tegi karaa laakiin qof qurihi waxba horta ma bedeli karayo intaa wixii kasoo haray maamulka SSC khaatmo Jabuuti ma aysan casuumin laakiin arrinta ah inay isku day ku samaysay ay odayaasha ku casuumayso odayaasha dhaqanka way jirtaa taana layskuma raacin maamul iyo oday dhaqameedba layskuma raacin inay Jabuuti cidi inaga aado arrintaas waxaa laga yaabaa dad badan inay ku haysay xoogaa wareera gelisay dadka anaaba kow ka ahaa dadkii ku konfuyisay oo yidhi arrintani macquul maaha xaaladu waa maxay lafti nagaamiya laakiinse ugu dambeyntii arrintaasi isku day uunbu ahaa yaroo gaaban oo fashilmay mana aysan shaqaynin odayaasha dhaqanka iyo maamulkooba way ka wada hadleen way ku mahadsan yihiin dareenka shacabkooda ayay qaateen waana dee wax sida saxda ah wadadii saxda ahayd qof walbana uu arkayay mas-uuliya shacabba waa wadadaas Jabuuti wada nooga banaani ma jirto wax dan aho maanta xitaa haddaan dan uun dhibaato hore waaba soo wada marnayo dee wixii ay ka geysteen waanu ogeyn iyaga oo wax laale iyo waxay ka galabsadeen reer SSC aysan jirinin ayuu wuxuu kusoo hubeynayay nin jamaxad ah taasoo khaladkii ugu weynaayo ummad Soomaali ay kala gashaa inta labaadna laba wadan baynuba kala nahay Soomaaliya iyo Jabuuti baa layna kala dhahaa wax ina dhex geli kara ana dhex mari kara oo mucaamiladihii dhinacnaba maba jiri karto sabab markaa aynu u aadno ma muuqato dadkoo dhan ma taas way wada arkaan laakiin isku daygaas wuu jiray casuumaddaasi way ka timid dan kasta isagu ha kala haado ama iyagu ha kala haadaan wayse socon weyday arrintaasi waana ugu hambalyeynayaa mar labaad maamulka iyo odayaasha dhaqankaba inay ka feejignaadaan wax kasta oo curyaamin ama dhibaato u keeni kara dadka reer SSC wayna fiican tahay markasta in la feejignaado wax kastana laga hortago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.